قف أدق ما مانت أو أن أران كرو ومجرتين أما محمود سليمان أنا هو مقرن كرو بقر برهان أو موسى سلان عيسى سلطان كفيجة ديا أدق ما يا أدق ما نوع يا جراد كان جراد علي بل يا أدق ما نوع يا يان أدق ما نوكر باشان nobody marka ilmaada rayaal in kala laan dheereeyaa fiican ur muqaalka si sheer garay oo meel fogaarsi jaw jaw salaamu allah aleikum ummada soomaaliyeed meel ka saadaafaa adduunka ka joogtaan soo dhawaada muqaalkani haduu ku soo gaaro iga si sheer garay meel fogaarsi hadaa u baahanta tahayna شير لايك فكر كاغد هوس غلو وداكتد انا ديرو سي شير غري ميل فوغنا غارسي دوانا براها بلشدا وحا كبلوداي دغال ابان او ادخيا مجير تين iyo macheerteen iyo rubaante ama ciise maxamuud iyo beel kamida beel ha rubaante gaar ahaan maxamed garaad bahar asame macheerteenku horta isma qabtaan runtan ku sheegaya maanta wax baro macheerteenka adad aragtay macheerteenka sidoodaba isma qabtaan waxayna isku qabanin garaad jaamacad garaad cali ayaa la aflagaadeenaya had iyo habeen oo loo soo qaatay meeg bal macheerteenow bal nimankii tolnimadu iyo walaaltinimadu naga dhaxaysay isinkooda lama aflagaadeen iyagiiba isimadayadii iska laalaadiyay iyagiiba isimadayadii caynaya iyagiiba ummadayadii jaayfaysanaya ayda isimada ama isinka guud ee beelweyn darubahante majeerteen uu isku raacsan yahay ana runta ku sheegay runta rabbi baa igu jecel sababtu waxay tahay majeerteen haduuna isku raacsaneen ama ciise maxamuud waa maxay sababta ay raali gelin u bixin waayeen waa maxay sababta ay u oran waayeen war talweyn uu raali ahaada waan inigu khaldanay laakiin in la isku raacsan yahay bay cadahay cayda garaadka iyaga majeerteen oo kulligiin waa isku raacsan diyaana loo kala qoro salaaxin marka dhib male okay hadda yar baa jira dhowr jeer anigu aan weeraray runta aanu sheegay oo garaadka sool baa ugu qoran waa nin baarad samaa oo reernaalaya ninka yar waa la iska leelaadiyay sababta la iska leelaadiyay ma taqaanaa majeerteen oo dhan baa inankaa yar xali ilaa hadda aflagaadeenaya okay war kalaan ku hayaayay soo dhowo qodob kaloo xiiso leh ninkii af biijo ama yacquub siyaad baa wuxuu dhahay ama uu baraha bulshada la soo fadhiistay siciid cabdulaahi dani baa tegayay magaalada laascaanood taas ana runta ku sheegay siciid cabdulaahi dani magaaladayn muxuu ka soo doonaya magaaladayda hadda ma majeerteen baa ku hadhay ciidan majeerteen horta ma ku hadheen waa maya soomaa magaalada iyada hadda yaa jooga niman dhulbaantaa baa joogo hal dhegtaa iyo dhegtaa waxay ka maqlaan ssc wax la dhaho kale ma maqlaan marka ilmaada rayaalo intaan la isku gafin baashan adkaatay adkaatay baashan adkaatay adkaatay meel xun bayna maraysaa intayna sii xumaanin dee aan kala raalli ahaanu niw aan kala raalli ahaanu waxaan arkayay waxaan arkayay dhalinyaro kale oo iyana majeerteen ah oo aflagaado iyo naxli fara badan baraha bulshada la fadhiya oo leh dhulbaanta saanu ahaa dhulbaanta saanu ahaa dhulbaanta saanu ahaa niyo horta in laysa aflagaadeeyo cay waa cali cay qofna meel kama gelayso laakiin haddaad dabcan aad rabtaan meeg naar naar ah dee gaas baa halka fadhiya gaas baa halka fadhiya oday gaas baa halka fadhiya gaas hadduu halka fadhiyana war rabbul kacba kuu qabto buud waxaan ahayn kulama tumanayo wallaahi billaahi tallaahi kaan qabto buud waxaan ahayn inaan kugula tumanayn marka anigo runtaa laysu sheego yaan lakala in lakala xishoodaa fiican dadku waa dad tol iyo xigaal ah miyaad aragteen qof majeerteen ah oo intuu baraha bulshada soo fadhiisto dhaha war inkaari inagu dhacday dulmi iyo xaqdaraad ka gelaysaan beelweynta dhulbahanta isinka aad caayaysaan maya ma jirto hal nin baa jira oo dabcan saaxiibkay ah kulligood inta waa nin cumar maxamuud ah ninkaa yar unbaa baraha bulshada soo fadhiistay ninkaasaana runta sheegay laakiin kulli inta kaloo dhan way qaylinayaan waa nala dilay saanaa nala yeelay hayey dooliga blaa blaa markaa kolley haddii aad wadaan qowda maqashii waxnaha u qaban kaman beebi soo socda caydu waa celiyo qofna meelay ka gelaysa male laakiin reer tolkay hadday isku raaceen ama kulligood ay ka midaysan yihiin cayda garaad jaamaca garaad cali kulli daan waxba inii macaayay suldaankiini rida wase xataa waa hayna suldaankiini rida wase waa suldaan garaase
إسلام عيسى هرت باليان وعينا هدان ما يدوبان تقرأ جامع قرأ عليال يا أقل ما عيسى محمد عيسى محمود معقال بيليه ما دقن بيليه بغر كان فيق بغر برهان بغر أو موسى فيق وي إسقي بابا بوق يا جاري كرا نين لا ليف والأه الله أفلق دي ما قرن كرا ما سلطان سعيد بان عينا وذاك يري ورسن قرقي لانقابك يا عينا يا الله أفلق دي يا أقل ما nobody ka anoo runtaan isu sheegno ciise maxamuud inaan uqaal lahayn hal mid baan ku gartay uqaal inaan lahayn iyo dad wax qabad leh ama dad dadkooda ka ceshan kara ma jirto sababtu waxay tahay hal mid ciise maxamuud hadii uqaal leeyihiin dadkooda ka ceshado oo caqli ah de maanta xaaladu halka ma gaadheen maanta adkaatay ma noqoteen maanta bahashu ملحن مقعدين لكن ريركي دماي عيسى محمود وحنو نغضي قرب حارانا اوكي عيسى محمود وحي عان كويهين بان كل شيء غيه يهورت السودو وليقا انتا نوليد بياد مقشي نين انتو هو يدي وصي حدنا ديلي عيسى محمود باتعال لغا هلا عيسى محمود انا قرب حارانا يهين او مشارتين ايه هرتية داروت باكو دحيالان كل شيء انا فرول هو يدي انتو وصي بودلي هتانا عيسى محمود با لغا هلا عيسى محمود وحا لغا هلا نين رفيان او قوراها او صلاحا يدور او يدور لف لفيا عيسى محمود بين تاسي او قارتا عيسى محمود وحا لغا هلا قبر لقبو هدنا قرابة نيسا نين ناقبا او هدنا ناكل حاران كل سيحانا عيسى محمود با لغا هلا مركا علم هذا الريالو عيسى ريولو عيبتينو دافاها دون كي تالا هذا نين كان عاية قرات كييغا وحاليلي هي هو يدي حرام بيبقى كل شيء يعقوب سياد وابا المسينوي واني وعلمه كل شيء وعلمه علاش كوك قالي وعلمه كل شيء مركا علم هذا الرجاله أديك هو هذا بوقة أديك هو ماشي لو تعبت بقى أيديس ميزو إن عدد لك افتنتيد ولا في عن يحي إن عدد لو جوجستيد ولا في عن يحي أديك هو هذا بوقة أو ماشي لو تعبت بقى أيدم قانا يسو إن عدد لك افتنتيد ولا في عن يحي tankale waxay dhihin waa soo gurbanay gobolka Soolbaano nimi waanu dagaalamayna ha Ciise Maxamuud baan la dhaa waa dagaalamayna hal subax bay dagaal galeen subax ay dagaalka galeen walay iyo bille iyo tolay hadaan aniga nimanka tolkay ah ee mar ee kala jeexa joogay hadeen u gurman lahayn kulligood waa la qabqaban la waana la dilila waa subaxii kaliya laga qabtay 12 laga qabtay 20 laga dilay xataa ay carareen ay ka shiraaqdeen okay waxay sameeyeen shan laatanki agoos markii hawshu isku dhamaatay bay yimaadeen magaalada Laascaanood sanadka gurmeysay baa lagay si gaar ah meel gaar ah la fariisiyo waxa la dhahay fantaatiina naga dhexbaxay kaari nagu dhacday hartigii kale waxay dhayeen rubaandii kale Cumar waxa kor naga dhexbaxay gees baa la fariisiyay maan la weeyto way soo shiraaqdeen Laascaanood bay yimaadeen gaar bayeen waxay ku qabsadeen Cumar Maxamuud Cumar Maxamuudna 10 lama ilaawaan uu dhiga Cumar Maxamuudna 10 lama ilaawaan ayna kasoo waaqsan baa loo dhigay niman wax iska celiya ma waa nimanka ay isaaq u bixiyeen bari culus waa nimanka isaaq waxay u bixiyeen bari culus dad maqashayde waa nimanka isaaq magacaas horta ay ku soo baxay ma taqaana waa nimankan Ciise Maxamuud buu ku soo baxay shan ila tan agoos jimcaala faka taxbaayimi magaalada Laascaanood oog buu tabay meel buu ciidan gaar baa loo dajiyay ilaa waxa la og yahay inuu rufiyaan yahay inuu dabaqoodi isaaq u adeegay yahay maalmo dhaweeyto bay soo shiraaqdeen Laascaanood markay marayeen bay gaari ku qabsadeen Cumar Maxamuud gaariga markay ku qabsadeen Cumar Maxamuudna 10 lama ilaa waanu u dhigay dhulbaanta ka soo gaaray dhulbaanta markuu ka soo gaaray dhulbaanta ka bari xataa Cumar Maxamuud ku urta Cumar Maxamuud ku waa gob adiga ku qabsanaysa waxa la dhahay waxaan Ciise Riyoolo way iska siiyay gaariga baa iska siiyay way shiraaqdeen hadda magaalada jiidaha hore ee Laascaanood ma joogan marka anuu kulama yaabayo adigoo Ciise Riyoolo ilaahay ka dhigay inaad saa u hadashid tan kale reerkan waxay caan ku yihiin rufyaannimada iyo istabamaraynta marka adoo rufyaan ah adigoo aan waxba islahayn inaad dad la kaftantid waa laga fiican yahay ee ogsoosano waxa tahay markasta waxa tahay ninkii ay ku baxday bari culus waxa tahay ninkii ciidankiisa ka soo cararay waxa tahay ninkii meedkiisa ka cararay waxa tahay ninkii tolkii ka cararay Cabdimudalib iyo Arsal ayaa ka cararay miyuuna jimcaala ahayn intaas waa dagaalamayna Allah miyuu reerku been badana reerku been badanaa oo naxli badanaa oo haddana tamar yara reerku been badanaa oo haddana tamar yara
marka kulli anigu lama yaabayo isriyole ilmaade riyalo commentiga wax kala ka soo dhiginina reerki fakatah ka soo dhig reerki fakatah reerki hadiyad side reerki saanaha bal ciise maxamuud oo tolgi xigaal hadii la yahay waa maxay sababta aad raali gelin u bixin weydeen aad u oran weydeen wartal weyn oo naga raali ahaada waanu khaldanay ilmaade riyalo naga raali ahaada tolgi xigaal baanu nahay raali ahaada walaalayaalo laakiin aydi garaadada garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaad cali di aanu qof u dhigma maanta oo aan oran karo waa majeerteen ama waa maxamuud suleyman anigu ma garan karo boqor burhaan aw muuse islaan ciise suldaanka feega ah di yaa u dhigmaan u caaya garaad jaamac garaad cali bal yaan u dhigmaan u karbaashaan nobody marka ilmaade riyaal in la kala laandheereeya fiican war muuqaalka sii sheergareey oo meel fogaarsii jaw jaw